kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable waxaan idin warramayaa aniga oo ah Maxamed Maxamuud Doore qodobada ugu waaweyn baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga hadlayaan xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira waxaana kulankaas uu ka dhacay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdullaahi Cirro ayaa maanta ka qayb galay dhageysiga dacwad ku socota xubno ka tirsan xisbigiisa wadana sidoo kale waxa uu ka hadlay loolanka bilaabmaya ee ah kursigiisa golaha wakiilada Soomaaliland wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha waaxda socdaalka ee Puntland ayaa sheegay in garoonka magaalada Garoowe ahmiyad gaar ah u leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed isla markaana wax badan ka qaban doono socodka dalka Soomaaliya iyagoo sheegay inay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada garoonkaasi iyo in la dhigo qalab casri ah oo xagga ammaanka wax laga qabanayo intaasi waxa ay qodobadii warka ugu doorka roona imikana ku soo dhawaada isagii oo dhan balse marka hore qadar xayeysiina looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London waxayna idiin hayaan sarfisyo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid haddii ay dhaawac adiga ku gaaro haddii aad gaarigaaga shil ku gashid haddii aad shaqada shaqo ku gashid haddii aad kuftid haddii aad turuntid iyo qaar kaloo badan call us detailskaaga looyarada Advantage 273 Forest Street Edmonton London looyarada Advantage madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta u dhoofay dalkaasi Itoobiya ayaa ka hor intaan ka bixin magaalada Muqdisho waxa uu booqday xero ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ku taala agaarka sayidka ee magaalada Muqdisho ah meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha ayaa dadka barakacayaasha u qeybiyay bacyaal kaga gabadaan roobka halkaasi ka daaya sidoo ku soo warramaya wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Ciise madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin maanta garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu booqasho uu ku tagay goob dad barakacyaal ay degan yihiin oo ku taala agagaarka sayidka oo ah meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya booqashadan uu ku tagay madaxweynaha dadkan barakacyaasha waxaa barbar socday u qaybinta dadka barakacyaasha oo la gaarsiiyay baca loogu talagalay in roobka ay ka galaan isagoo madaxweynahana salaan u qaaday qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee goobta ku sugnaa madaxweynaha ayaana ballanqaad u sameeyay dadka barakacyaasha ka oo ah inay garab istaagan tahay dowladdiisa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intaasii kadib ka duulay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho iyadoo lagu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya halkaa oo ay kaga bilaabatay booqasho laba maalin ah oo uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waana markii labaad ee uu booqasho ku tagay Addis Ababa bishii December sanadkii 2010kii isagoo ra'iisul wasaare ah ayuu tagay magaaladaasi Maxamed Ciise Maxamuud Soomaali Cable TV Muqdisho xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay kaga hadlayaan xaaladda kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo marxaladaha imika taagan sidoo ku soo warramaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaan Cismaan Xirsi kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa soo xaadiray 44 mudane waxayna ugu horeynba fadhigani gudiga abaaraha lagu wareejiyay qadar lacag oo isku soo aruriyeen mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana Sheekh Bashiir oo ah gudoomiyaha gudiga abaaraha uu halkaasii kaga mahadceliyay qadarka lacagta ay soo gaarsiiyeen mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaanu mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya magaca gudiga abaaraha maaha gudiga gurmadka abaaraha weeye ana ku hadal magaxooda insha Allah ta'ala waxaan mahadcelinayaa aqalka sare gudoonkiisa iyo xubnihiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa lacagta soo aruuriyay jazaahum Allah khayran
درينك وراكسن أي درامين يعني عند باتها تاجن وفي ماركتي يسحل قامين وقام بحذرنا sidoo kale waxa la soo dhisay gudi gaaraysa 9 dhanka kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu dhanbaal hanbaliya u diray saxafiyinta Soomaaliyeed maadaama maanta ay ku beegnayd maalinta xurriyadda qowlka adduunka ku xigeen iyo xogay taas waa hawlihii muddada aan soo soconay dhameystirays inta qolkaan idaahdo waxaan maanta rabaa inaan la eray ka idaahdo مالينتا مدح بنانيدا صحافدا ايو حريه قولك هذلك حر هرت مدح بناني مركه لليه ايو حريه هذل معنيه ما ان قف وليبا وحو دونو كو هذل وحويه غارهان ارنتاس وحي سي توس او تابنيسا وا صحافدا ووريياش وإذاعته يوحي لك باهناي مدح بناني كما جرتو وحيا لبنان وحي دل كينا ودل ولبا أدونك يعني ورياشو وحي دل كودا حمان يدباتو وكينيا ويوقريا يقو مغلي ayeena si deynin oo ina ku baahin adduunka ayaan Cusmaan Soomaali keebal magaalada Muqdisho xafladda ay soo qaban qaabiyeen ururka ku mideysan yihiin warbaahinta Soomaaliya isla markaana lagu xusay maalinka saxafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sidoo ku soo waramay wariyaha magaaladaasi Haashim Malaaq saddexda May maanta oo kala dunida waxay u dabaaldegaysaa xuska maalinta xurriyadda saxafada oo ah maalin loo asteeyay maalinta madaxbanaanida xurriyadda qowlka magaalada muqdisho waxa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 3 May oo soo qaban qaabiyay ururka Somali Media Association oo loo soo gaabiyo Soma isla markaana ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada muqdisho waxa munaasabada ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Engineer Cabdiraxmaan Umar Yariiso xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Daahir xilbaan dalxa qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ugu horeentii gudoomiyaha ururka Soomaa Maxamed Kooshin oo goobta munaasabada ka hadlay waxa uu kaga dhawaajiyay muhiimadda ay leedahay maalintan iyo heerka saxaafadda ay haatan marayso wuxuu kale u soo jeediyay in wax laga barto ahmiyadda iyo xurriyadda saxaafadda isagoo cambaariyay xariga iyo xukunka Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa waxa Soomaaliland u soo jeediyay in ay sii deyso wariyaha maanta adduunyadu waxa ay ku dabaaldegaysaa 3 May oo ah maalinta xurriyadda saxaafadda adduunyada Soomaaliya saxaafadeeda marka laga hadlayo marka waxa u baahan in la isweydiiyo ama sa laga hadlo xaggee ka joognaa xuska maanta maxaase annaga Soomaali ahaan naga quseeya maalinta xurriyadda laftirkeeda marka qarxitaan lagu sameeyo macnaha dadka qaar waxa laga yaabaa inay ku kala aragti duwan yihiin laakiin xurriyadda anigu waxaan ka aaminsanahay inay tahay qofku inuu maskaxda xor ka yahay jir ahaan iyo maskaxaanba qofku inuu yahay xor marka uu qofku xor yahay ayuu gudan karaa waajibaad ka saaran isla markaasna garan karaa xuquuqihiisa aasaasiga ah يكون مدني جامع وحان كلو أن ربع إن ما أنت خصه أو أن هوست كحرقه إن أنا أبي هذا روح ما هي حرقة قال له هالجيس اللي هو جيس تي وري عبد الملك موسى عضان أو أن كنت ما مكره سما فلا وري يا شخص آد يا آد مهم هو أها وربعين تصوم عليه هذي ما أنت لقاه اللي ما أنت حرية الصحافة عضان waxaan filayaa in laga hadlo laftirkiisa inay muhiim tahay oo doon samafal u ahaa xukunka ku dhacay ee muddada 2 sano ah waxaan ka aaminsanahay anoo afka Soomaa ku hadlaya xukunkaasi mid cadaalad ah inuu sanahayn isla markaana uu mudan yahay xurriyadiisa inuu dib u helo marka waxaan ku baaqayaa oo Soomaaliland aan u baaqayaa aan ka qosanayaa
إن عضان لسيدنا أحمد داهر أحر إلى ليها قرنك وحاء تلماما إن لدورو الشرعي حرية القولك إسلام ركان بهذا صحافة أوسو جيدي إن إلى ليان واجباتك الدستورية إيو حرية قف البؤ موادنا إساقو أقدم بين تسفة فحسنوها اللي الشرعي إيو حرية صحافة وأن إنكوهم بلياني أمر هري مردن بابا ما لنت حرية القولك حان إذن بلنقادينا إن آن إذن كل الشقينو سيدا الشرعي قبو أدين كنا أنقذ الشقينا سيدا شرحي القبو عد كستو كحد قدبته بهذا الصحافة وهي حق ليهن إنه سود عودان حفيز الحرالي حق بعض الله هذا حدين له كحد قد حدين بس قلت كحد قدبته هي حدوك كحد قدب بوليس هي حدوه هي أتكلم كحد قدبته وحد حق الله هذا إنه حفيز الحرالي تقول سود عودان حد قدب كاس إلا دعوة دعوته هي ذاك الرسول كي محكمة ذا حد جد بكاس وأنا لقى قمانية تحسن وقبلن قادم من قاضي مهما إلى لنا إنسان شرعي وزير كورفا فينت حكومة دا فدرالك الصومالية إنجنير عبد الرحمن عمر يريسو أي أهم بل يجودهان بهذا صحافة دا يو أهمية دا جار كا يقول هذا هي صحافة عالم كمان تأكل وزير كوحوت المامي إن كوزارة هنا يبلن قاضيان إلى أنت الدور كحرية يو فكر ده ونعكسن سدوا كلوحة وصو هذا القاضي حكم كعبد الملك موسى علدون ومالي رنتي نغباها إن شعب الصوماليات كو وعي قلينو تسنو مهمة إلا هاي حرية هذا الهي فكر كا صوماليات حلوات المامين يهيد دادك أمحوها آد إي آد بقو ونعكسن قبعي هنغطو مارتي حب والبو اللغة عبيرة يو مرحلة مركز اللي جرو هي برشدة مكتاز وحين نتوسعي سا مهمة دمالين ثانية لا إلا ده هاي قارحان أننا نولا ده هاي قارحان سعفين تين سوماليا سيدو كلا يدنا عنكو حنا هين وريال سوماليا دي ولي حرين يهين دو حلقة دواجي أدي سببا وريا نوغ حرين يو وريا هين كلا نكو حرين هرقيسا كو حنا لنا هاي إن سعفين الصومالية حرن إن حرية دول لوسو دايو حنا تاني هذا أدبال ده إنسان نحن ربع سعفين الصومالية أمة الصومالية إن لجارب أو لو عليو حرية القول كرا هذا الكي فكر كبر إنه هي واحدة متابتان دستور كنا قرية سرعة الدم كنا قرية مركز ساعة وولا شقينا حرية دنا هي دنا إلا مسؤولية كجرتو هي أدوار با شخص والبر وكو شرف دي ذكرامي استوجعل أنه إلالي قف بكلام وادك الصوماليات نعم مسؤول كأنه إنه إلالي واجب إذا نسارنا جرتو سد حدا مي أو أهمال انت حرية دا صحافة دا مضح بنان وحادني دا ما انت قود أهان ود بلدك إيسا حسك مال انت حرية الغولك صوماليا وحي قيب كتاهي ودمضا انت بدنا اللغو وحي ليو صحافة دا حرتا هاشم آدم محمد تلفيشك الصومالي كابل مقدشو بدحنا كحقين كبنتلان عبد الحكيم عبد الله حاج عمر عمي أيام ما أنت كن قويس وكل قن مجال هذا بوخ اللي هو حقوقي بيرشين دقة قواس أباروها يساميين سدوا كلام بدحنا كحقين كأيام بوقدي ترى ده لقوم قاعد ودنا ده هالكاسو كوسقي هندد أباروها يساميين وبحنا مورته كوساب سنو حبوه ولا كوسا دريوريها يجا محمد كرامة madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdi Xakiin Cabdullaahi Haaj Umar Amay oo muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle booqasho ku joogay ayaa maanta raashin u qaybiyay kun qoys oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo ayagu ah dadkii abaartii soo martay dalka Soomaaliya ayagu xoolahoodii ku waayay raashinkana waxaan runtii uga mahadcelinaynaa dadkii keenay maasaadkii keenay oo ay ugu horeeyso Al-Minhaaj ku xigto Iiro iyo shariqa 10,000 dollar lacag ah oo ku dhaw ah bar runtii 100 booyadood oo biya waanu ka dalbanay intii aan roob ku diin laakiin roobkii baa alxamdulillaah rabbil alamin inaga soo gaaray waxaanu ka codsanay inay raashin laga iibinayo Buuhoodle ay ku bedelaan waxa rajaynayaa inay aqbali doonaan waxa weeye waxaanu feegi doonaa raashin dhan كون قويس وحانو اقوان ديني بارتنا نتاقن نهاي افر بقول قويس سيدا براكعة كلا وانو مارد دونو وقت دو
وحانو يدنا جيني سدح بقول أوقيس ورود أو كتر سن قبل كعين أسمعنا وحان أقول تيني سدح بقول أوقيس هل كان ما أنت ومن هذا علينا جدجة أبارها قبل كان عين وصفي عن وشقيه ولا نوريجي داقذي هيالها سعي بحيان وعطصضي أما ضلبضي مدحوينك حيان كدولة بونتلان أو جوب شوقنا كما أنت صيد عيوب بحضي قيبتي وجوه الرئيسي يا قيبين تيدي هذه عادنا وحنو جمع علينا دولة بونتلان داقذاس وهذه أنت عيوب هذه سينا جوه ولا تماضو وهيادو أي هالكاس تماضو مركي جوه الرئيسي ay soo gashay dhinaca kala madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakeen Cabdullaahi Haaji Umar Camey ayaa wuxuu booqday tuulada Dandan oo hoos timaada degmada Buuhoodle waxaan idin ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntan walaaltinimada ee aan na tusteen taageerada aadna siiseen oo runtii ahayd anaga laftayada mid aanu idin la garab taaganahay haday abaarta ahayd iyo haday hada oo muxuu aha roobkiinooda ay tahayba waxa weeyaan darag iya gaajo labadaba inaan idin la qaybsano xilbanaadu waa ay imaadeen halkan runtii hore aad soo wada aragteen iska ma imanna way idin yimaadeen wixii ay kari kareen ama hay'adina waa ay wadeen wala la socoteen baahiyo badan baad sheegteen baahiyaha sheegteenna badidooda kuwaan wax ka qabaneyno weeyaan laakiin waxaad ogaataan de Roma maalin lama dhisin caafimaadka waad ka hadasheen baahiyaadka waad hadasheen waa eelkii oo aan ogeyn waxaan idin ku bishaareynayaa bamku ahaa si xoolaha loo siiyo barkadaha biyaha ku jira ee macaana dadku ay u isticmaalaan oo u cabaan waxaan ballan qaadaynaa saddexda cishe soo socota insha Allah eelkaas inaannu keenno qalabkii ka maqnaa idinna hagaajino waxaan uun leeyahay walaalka dhabta ah iyo ka isyeelyeelka ah إلا كلا صاروا من فضلك محمد علي بلا محمد كرامة تلفزيون كعالمي الصومالي كيبل مقالة أبوه دلاء ورك كيمان يا مقالة عدادة يا شجية إن أحمد دعالة قيل لحاف ما أنت الله دور تيم دحوينها ما ملوك بولتك قل مدوق دور الشارع ده قام أنت كده عذاب مقالة عدادو وحنا دور تبر لما إنك قل مدوق وربحين تقول بس وحنا هاي وريها جا مقالة سينو جو جايمك جامع دبراني doorashada madaxweynaha galmudug waxay ka dhacday xarunta baarlamaanka ee galmudug oo haatan aan agtiisa ka soo hadlayo waxa sidoo kale iga dambeysay xarunta madaxtooyada ee xildhibaanada baarlamaanka galmudug waa 89 xildhibaan waxaan imaanta soo haadireen kulanka lagu dooranayay madaxweynaha galmudug musharaxiintu waxay kala ahaayeen professor Cabdiqaadir Shirwac sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo waliba Axmed Sharif Cali Hilowle waxana doorashadu ay gashay laba wareeg wareegii koowaad waxa ku soo baxay oo wareega labaad u gudbay labada murashax ee kala ah أحمد شريف علي هلولة إيه وليبا أحمد دعالي قيل لحاف وحنا نتيجة ده وريق اللبات كل واقعي قد ده دور شوينكا أو شيء إن أحمد دعالي قيل لحاف وكوكو ليستي كنتني أفر عض هالكا مرشحي ترتكا غيبت قدام بيسلسو قاري أحمد شريف علي هلولة أو إسنه لي صدني أفر عض وحنا حماضي هالعض سيداس أي نكوها هاين السقالي سيديتك عض كوكو بين هاي بارلمانك قلم دوك أحمد علي هلولة وحاو كاني waxaa u codeeyay 34 xildhibaan 34 cod ayuu helay Axmed Ducaale Xeef waxaa uu helay 54 ayuu helay oo cod hal cod oo kamidana waa xumaaday sida arkayseen sidaa darteed ayay waxay ku noqdeen 89 cod waxaana guusha ay ku raacday Axmed Ducaale doorashada natiijada markaa lagu dhawaaqay ayaa murashaxa laga guuleystay ee kaalinta labaad soo gaaray Axmed Sharif Cali Hilowle waxa uu hanbaliyay murashaxa guuleystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaana sidoo kale madaxweynaha cusub ee guuleystay hadal uu ka jeediyay halkan uu ku sheegay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha amniga nabadeynta dib heshiisiinta iyo waliba arrinta Ahlus Sunna wal Jamaa'a ajendaha iyo ugu weyn ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa إلى أن أقرب قاعدة أنه إلى أن أبدًا بجل مدو كده نبضين إيا ديبه الشيسين إيا جل مدو إيا حريري إلا يخدوده يا دورنا إلهي ساسا كبر يهيا وين النغضن تا إلى إلهي إلكي وأهل السنة
هذه هذا ما توصل دوينا ولا لا هي وهم باغينا إن اللي ما ذا. أول ولا شراكو ذا دولة دان أسبوع عندي صدقنا إلى هيك. wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo isagoo halkan ka hadlay waxa uu amaanay in shaqo adag la qabtay isagoo sheegay in hawl culusna ay hortaalo maamulka cusub gaar ahaan madaxweynaha cusub isagoo sheegay in taasna dawladda federaalku ay kala shaqeyn doonto marka xildhibaanada doortiyo shacabku waa xisaabtan doorashay xaraasheen xaafo xilbayne الكاس هي مسؤول له ومسؤولين مركي آدوين دين عيق عيانو قبانينا دين عينا غبتا عن وذي تشوفو قلو ابن عبارات markii ay soo dhamaatay doorashadu ayaan ridda hore ee xarunta baarlamaanka aan kula kulmay masuuliyiinta heer federaal iyo kuwa galmudug ee Cabdi Faarax Juxa ayaan la kulanay ee wasiir maanta shaqo adag ba halka ka qabateen oo aad loo daawanayay shaqada qabateen oo halka u timaadeen maxaad ku soo koobi kartaa dareenka waxaan ku soo koobi karaa waxa ay runtii shaqo waxay ahayd ee nala kasugayay 7 bari 3 toddobaad baan haysanay in doorashada halkan la isugu yimaado waa isku daynay waxaan qaban karaa inaan qabano hadda halka waa la isugu yimid doorasho ka dhacday madaxweena la doortay waxa horta la shaqo adag ba horta la iyo go'aamo adag ba horta la waxa laga looga baahan yahay inuu dhinaca kale ee galmudug raadiyo waxa looga baahan yahay hareeraysa inuu nabad ka dhaliyo waxa looga baahan yahay inuu adeeg bulsho fidiyo nabadgelyana keeno dadkana gacmaha isqabta waa hawl adag anagu wixinaga aadan baan ka qabanaynaa gacan baan siinaynaa waa soo dhaweynaynaa beesha caalamkan waxaan ugu baaqaynaa inay iyaduna gacan siiyaan waa ay la shaqeeyaan waxaan gulbaan oo rajaynaynaa wax saameyna miyaa ku lehdeen doorashada wax saameyna kuma aanan lahayn doorashadu waxay ahayd doorasho ay leedahay galmudug iyaga dooranaya goobjoog baan ka ahayn halkaas aanu fadhiday mana aanan kala saciidii soo baxda waxaan kaliya waxaan rabnaa inuu qofkaas uu noqdo qof danaha ee galmudug iyo tan Soomaaliyeed iyo wanaag ee nabadda ka shaqeynayo siyaasad kulan kale ahayn ma jirto madaxweynaha cusub ee Axmed Ducaale Xaaf ee dareenkaaga sii yahay dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay waana waxaan sugayay ilaahay idinkina maaragtay waa kicinaynaa galmudug way jiiftay way kacaysaa geedahan galana saaxiib cagaar bay noqon doonaan maalin dhow ahlu sunna sidee maxaa ugu jahaysaa usheeda ahlu sunna barnaam baa aadaynaa iyo saadama insha allah maalmahan dhow baan aadaynaa madaxweyne ku xigeen maxaad hawshiisa u dhacday kusoo gabagabeynaysa runtii waxaan leeyahay galmudug waxay soo martay waqti dheer waxaan aad iyo aad farxad u leh intii ummadan doorashada sugayeen maantana ma guushii waa gaareen hambali ayaan leenahay duulaha yaraad madaxweynaha cusub Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta la doortay waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka horumarinta gurmadka abaaraha iyo sidoo kale arrinta ahlu sunna wal jamaaca waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV cadaado gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa markaas ka qayb galay dhageysiga dacwad ku socota qaar ka mid ah xubno ka tirsan xisbigiisa wadani waxaana sidoo kale uu ka hadlay loolanka bilaabay ee ku saabsan kursiga golaha wakiilada Soomaaliland ee isagu imika uu ku fadhiyo sidoo ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa Faisal Fifa Abdirahmaan Maxamed Cabdilaahi ee gudoomiyaha qalka wakiilada Soomaaliland aana gudoomiyaha xisbiga wadani iza markana xiligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliland oo saaka ka qayb galay dhageysiga dacwad maalmihii laga soo gudbay ku soconaysay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dambe iyo sidoo kale Yoonis Axmed Yoonis hogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha u qaabilsan xisbiga wadani waxana markii uu ka soo baxay maxkamada warfidiinada faafaynka si uu waxyaabihii maxkamaddu ku soo arkay waxaan saaka ka tagnay aanu ka nimid hadda maxkamada gobolka Hargeysa oo mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga uu tageen iyo dhammaan in badan ka mid ah taageerayaasha xisbiga waxa maxkamadda la hor keenay markii labaad laba mas-uul oo sarsare oo ka warqabteen in muddo bil ka badan ay ku xidhnaayeen arrimo siyaasadeed oo aan u xidhnayn wax fal dambiyeed ah maxkamaddu maanta waxaan dhageysanay markhaatigii koowaad waa ka soo baxnay ballamo kale aan lahayn si awgeed baan uga soo baxnay shirka maxkamadda waxa noo muuqatay inaan wax cadayna markhaatiyada qaarkood markaan dhageysanay aanay loo haynin mas-uuliyiinta xisbiga wax fal ama markhaati intii aanu dhageysanaynayna ku cadeeyay dembi
ما تشري ولكن محكمة دولية وسعتا ما تشي علينا الكهور نعرف لكن ما نسوي شيء ديننا حكومة ضه يحس بيجا كل مية إن المسؤولين تحس بيجا لو تعدين لو حد قدبن حقوق هذا لقى قادين مواطن نمو أي حق أقول لي وحنو سو تشيدين هنا هنا دولقات كذا يشان شلون يصومرين وضع يصومرين ويا شلون وهي شعبنا يجي بكون ذكاء يعني أنا مرخاتي الله سوك حس مرخا وحن لنا هاي عدالة إن هالود أي إن عدالة حكمته إن بار أحزاب المعارض كانوا واجب كودي جبريان وين حكومة التوسيان الأليلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انكي سيسوغنو غوطا كادلي هلبان عبدقادر جرده قدوميها كميل غارك حسب غوداني وقيبك ها حبنه ساكا ديگي سنه دعودا زابتك لها وحسب الحاكم كيا ايانو كلي دي جرده قالتك لغو لكا وحا جرده مرحا فيسكو دالا باري ولغا باري اداعات ولا تغي رقي يقوه ريه تغي انيغو حسب غوطو كسعودا حلونتو دوغو تغي الا صفتي ايه دي دي ملوغو حد قدبو عبد الرحمن محمد عبد الله إيرو أيور في الدين دي قوبتا كسوغنا ويدين سوالك بحسن إسل دعودا إذا مركانا كساليسا إن لولان كادagي حيليغان كرسيجي سلوغو جيرو إيق هانشادا قدوميها بارلمانكا أي ساقدان كي ساكا قوانتاين كرسيجان بناي حيليغان إيين ولا حوغان كاقبو إن دورشوين كودا سيحور يحلالا إذا ترتمي سانا حقا يولا دينا ترتمتو أنوا كتيجي يه كله أنا قارن تاكو مان هذين مدحوينها لكن موسى كويدي موسى هلا ويجي وحنو كتشوا بيسدان وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جيس مالي كيبل مجال درجيسة وزير كابن جي جاسمها واحدة صعدال كيبونتلان أيها الشقي إن قرون كمجال دقر وأهمية قارة أولى هذا ما نبلش هذا الصومالي دي الصعد كذل كصومالي يا وحن الشقي وزير دهاني كشقين دونان أمنيقى قرونكا سيسيدو كالاسيدين لوهيلي لها قلب عسرية وقرونكا نبدغليسة وحكا ترى سيدوكوسا ورما يوريها يقا مقالا دا قروا ينوجوغا أيوب عبدكرين علمي كورمير كانو مانتكو تغيقا اسمها قودة هيادة سعودالكا يجن سيداها بوتلان محمد فارح عبشر قرونكا دياردها مقالا دا قروا وحكوه هلية قودة ميها قولكا نقال عمر عبدالله فروينا يوسيركا أمنيقى بوتلان عبد حرس علي قرشابا مسؤوليينتا يا كورميركن دايدين كوسو مراي دمان قيبها كلا دوان غرونكا يدانا وربحين كدغيسي ماريها غودة مداركا يدتريها الالادة أمانكا غرونكا أغاسما غودة هيادة سعودالكا يجنسيادها دولادة بوتلان محمود فارح أشكر وربحين تلاها اللي آيات الممين دوان لانتا سعودالكا كيني دون تو قلب عصري اللو قطلا قلي حقي جنتا أمانكا غرونكا يا باسابور هدا ايواتان دادك استعمالا يا مداركني لا أرجنه شغلة أيربورك عاصمة السودان وصعده وملف عن مريه وتيجي جب جبلها السود ويوه إن أنا جو هذا أنا هاي ده صعد لك وديار إنه قلب كي يكون بيتردي يا كوي أمني قال جوس جي يا كوي بس برضه لوجه مني يا كوي في سياش لوجه مني سأنا جو ديار إنه يكاميروين كأيربورك عاصمة دو أيربورك دو أمرايد دو ودنك وماشة ودنك لقى حكومه وعارمنا هنا قروح بناته هاي ده صعد لكون أي قلب كده ديار سو waxaan kala doonayna wadankeena maalgashadayaasha iyo dalxiisayaashu inay ku soo bataan nabadgelyada in kor loo qaado in wadankeena la yimaado ujeedadeedu intaas bay ahayd gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Farweyna ayaa sheegay in dhawaan soo ilaadnato dhismaha garoonka Garoowe kaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka ay tiigsanayso Puntland isagoona shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan guud ahaan amaanka madaarka ee magaalada caasimadda ah ee Garoowe saa kadib maanta waxa halkan ka hadlaynaa waa garoonkii caalamiga ahaa ee Garoowe oo hadda shaqadiisu ay gaba marayso qodob ay taagan tahay laakiin wax yar ay ka dhimay inuu face labaad la sugeeyo kormeer baan ku nimi wasaaradda wasiirku la hoggaaminayo kormeerkaas oo lagu kulgelayay sidii loogu sameyn lahaa xafiisyada immigration iyo loo diyaarin lahaa proposal koodi si markii garoonku uu dhamaado ay ula keebsato shaqada dadka loo qaban lahaa waxaan rajaynayaa waqti dhow caasimada Garoowe iyo dadka reer Puntland inay heli doonaan garoon caalami ah oo aad farsamo qurux badan leh waad u jeedaan
waxaan rajaynayaa in laga bixi doono socdaal xumadii dadka reer Puntland ku jirtay. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Cabdixiir Cali Qarshab ayaa sheegay in loo baahan yahay maalgashi iyo horumar taasina lagu heli karo in kor loo qaado ka shaqeynta ammaanka Puntland isla markaana dadka cadaysta fitnada ay ka waantoobaan arrinkaasi. waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha reer Puntland horumarka in laga qayb qaato. horumarku wuxuu ku xiran yahay si amniga loo helo. haddii amni jiro horumar waa imaanaya, dalkana waa la maalgashanayaa. dadka fitinka ka shaqeeyo ama dhibaatada ka shaqeeyana waxaan uga digaynaa ama u sheegaynaa war waxa intaa iska deysaan waxa wanaagga iyo waxa horumarka iyo waxa dalka iyo dadka wax u qabanaya oo ummada maslaxadeedu ku jidho in laga wada shaqeeyo. ummada Soomaaliyeed 30 sano ay Soomaali burbursan tahay, dhibaato dadku ka wada dhareegsan yahay. maanta wuxuu baahayay horumar iyo wax qabad iyo dadaal buu baahayay wadada dheer oo la soo maray in laga gudbaan rabaa. dhismaha madaarka garow oo galay wajigiisa labaad ayaa xilligan hakad ku yimi, waxaana arintaas lagu sababay arrimo farsamo oo la xiriira shaqaalaha dhisaya madaarkani. Ayib Cabdikariin Cali Soomaali Cable TV. munaasabada lagu xusayo maalinka saxaafadda adduunka ka qayb galeen qaybo kala duwan oo ka mid ah ururada saxaafadda Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, sidoo ku soo waramay wariyahayaga Cabdicaasis Riyali. munaasabadan ayaa inteeda ballaaran waxaa looga hadlayay 3 May oo ku beegan maanta, isla markaana maalinta caalamiga ah ee saxaafadda. magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday oo ay soo qaban qaabisay ururka suxufiyiinta qaranka Nusoja, waxaa ka soo qayb galay xubno uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta iyo xaraaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya. sidoo kale munaasabadda waxaa joogay qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida. waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed Nusoj Maxamed Ibrahim Macalimo. waxaan doonaynaa inay dhammaato waxa maaragtay tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda guud ahaan. waxaan rajaynaynaa maadaama hadda wasiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee warfaafinta aan la kulanay uu ballan qaaday inuu gacan naga siinayo maaragtay sidii saxaafadda Soomaaliya horumar u samayn lahayd. waa kaga mahadcelinaynaa. weliba waxaan aad uga qabnay maaragtay qodobo ku jiray xeerka saxaafadda, waxaana wasiirku uu noo ogolaaday inaan maaragtay dib u eegis lagu sameeyo qodobadaasi ku jira xeerka saxaafadda Soomaaliya madaxweynuhu uu mariyay kal hore bishii Janaayo 2016. waxaana aan bilownay oo wasiirku nagu hogaaminayay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerka saxaafadda. guddi madax bannaan oo saxaafaddan ka socday hortaada fadhiisa ayaa ka qayb qaadanaya dhammaantood, oo iyagoo ay maaragtay iska doorteen. shaqadaasna waa shaqo aan doonayno inay maaragtay qayb ka noqoto horumarka saxaafadda ay doonayso. kadibna waxaa la rabaa in la isku tacliimiyo xeerka saxaafadda oo la barto, qof walba la ogaado inuu qabanayo sharcigaas. dad badan baa u haysta in adduunyadu ay qof walba wixii uu doono iska sameeyo. diinta islaamku ma ogola qof kastana cadaaladdu waa loo siman yahay. nabigana salawaatullaahi calayhi wasalaam wuxuu dhahay haddii gabadhayda Faadumo ay qalad geli lahayd ama ay waxadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa. marka waa fahmi kartaa in cadaaladdu uu soo qaatay gabadhiisa darteed xitaa inuu maaragtay uu gacanta ka goyn lahaa haddii ay dambi gasho. sidaas oo kale cadaaladdu loogu simayaa xilaalihii walaala jooga. waxaan rabnaa dadka dhibaataynaya saxaafadda in maaragtay ay gacan naga siiso dowladda, isla markaana saxaafaddu iyadana dhinaceeda ay noqoto saxaafad mas-uula oo wax ka bedesha sidii ay ahaan jirtay. sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xeraaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo dardaaran hadal u badan u jeediyay suxufiyiinta iyo madasha ka soo qayb gashay. waxaan idiin ballan qaadayaa kusfaarasay aan joogo xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka oon ahay mas-uulka ugu weyn ee maanta wixii faldembiyada wadanka dhaca ama criminal justice-ka waxa la yiraahdo, in aan xadgudub ayna idinku samayn doonin. aadna aan ugala dagaalamay in ay hay-adaha sharci ilaalinta ee la yiraahdo booliis nabad sugid wareeba hay-ad kasta oo dambi baariseed aanay xadgudub idinku samaynin ka baxsan sharci. xadgudub sharciga ka baxsan adinka maxaa idinka rabaa inaad sharciga ilaalisaan? ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa munaasabadda ka hadlay isagoo sheegay in saxaafadda Soomaaliya ay haysato madax bannaani loona baahan yahay in la sii horumariyo. soomaaliya inay horumar gaarto cidda laga sugayo waa shacbiyiin soomaaliyeed. annagana waxaan idinkula garab galaynaa in maxaa ilaah xilkaas idiin fududeeyo, wax alaali wixii waajibaad naga saaran aan sameyno. arrinta kaleoo u dambeysa waxa reeraalee ka dhawaajiyey waddan walba wuxuu leeyahay waxyaalo la dhaho danaha qaranka ama amni ha noqoto
أما سمعت إيه وحها نقطة. جودهان ما ذحذي كسر غيب قشة مناسبة ده سدح ذمي ما أنت لقى حسين مقال هذا مقدشو أي هذا الكود وحوك آدن هذا دارن كآدن رومارين الصحافة ده يصير لو بنجكره ريت القول كا عبد العزيز عبد الله محمد عبد العزيز الصومالي كابل مقدشو. كلنا يسوق من قابيين قار كم إذا بلها دقة قبل كبنادر ولا جهل حقوق ده قبل كاسي أيام ما أنت لو قبت مقال هذا مقدشو سوكوس ورمي ورياه يا مقال هذا سي عبد العزيز عبد الله ريالي. مدشان وحيد مد بلارن أو لوجه اللي يقاب كيلوه اللي حقوق دولية قبل كبنادر أيه واحد سوق بنقابية مد كمدة بله الدقة قبل كبنادر وحامدش كه اللي حمنا كمدة هايين حلبانو وحجرد أقونيها علماء الدين هؤن يقيبها بالشدة بيشاسي وهرنتي قار كمدة حمنا رقن كأي مدش كه اللي أيه شيء إن لو بهني هاي رادين تحقوق دي أولها قبل كبنادر وقبل كل إلى الصومالي لكاسيناي لكن بالله يا بيرويت الدكتور لقول حجاية هوية لقول حجاية الصومالي لقول حجاية سدح مليان إيا كبدا ضدك الديقان كا ديقان الوحد وديقان معانا نودقناي دولدان ربنا ضدك الصومالي دان ربنا دولتنا وحنا لها سيدا ساينا أوفي عنو إنا يقبل كانوا أي دولتك أو كهرو معنا أصلا ما يسوى معي والبعد دي اللي يرالو وحلا قبت اللي يرالي وريدو إيو حلا قبتها ورسي دو ساسا لها وحرم الأمركا إنا الأيرو مدلود مدلود سيما هذا وعنا صوماليا أيو قد ويهين هوي رويانا حلا أيو سيدا مامر كاس لو سمينيس وجيدادة قبشو وانتا سوى كليا هذا انتا سيشو sidoo kale munaasabada waxaa ka hadlay xilibaano ay ka mid ahaayeen xiliban Abdulqadir Arabow iyo xiliban Umar Finish waxayna ka hadleen sidii loo heli lahaa xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir waxaan idin balan qaadeynaa inaad idinku garab istaagno wax walba oo saxan ama talaabo kasta oo saxan aad u qaataan dhisidda gobolka Banaadir aanan anagana hormuud idin noqono una horno waqtigeena xoolaheena fikirkeena إن لا دردر جليو مقام كي عاصمة دا دتك قبل كده جنونا أنا إهلان مدح متشا أو كم متشا عد كودا قار كمدة هواين كي كسو غيب جل مناسبة دا أيه جدي هذا لو جبابة أو كأدن إن أن لقى هرين هلدة حقوق دا قبل كبنادر أولي هاي عبد العزيز عبد الله محمد عبد العزيز ريل الصومالي كابل مقدشو قدامي كحجين كحزبيجا wadani maxamed kaahin ayaa maanta gaaray magaalada barbara halkaas oo lagu soo dhaweeyay waxaanu soo booqday xafiisada kala duwan ee xisbiga halkaas ku leeyahay sidoo ku soo waramay wariyaha magaalada si noo jooga maxamed cali duux gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiyay iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka saaxil ee magaalada barbara halkaas oo ay kormeer indhaindhayn ku soo mareen xafiisyada xisbigaasi ku leeyahay magaalada barbara sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu kulamo la qaatay halwadeenada xisbigaasi iyo weliba garabka haweenka ee xisbiga kulmiye gobolka saaxil gudoomiyaha mar warbaahinta la hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa isagii maxaan ku dhahdaayay madaxda xafiiskan iyo madaxda gobolka ee kulmiye aad iyo aad baan horta waxaan aad iyo aad ugu hafalyeynayaa sida xaqiiqada ah macal goobihii dowladda wasiiradii tegay xamed xaaji aadan wakiilka xisbiga komishanka maxamed abu cabdi wasiir الدولة ووزارة مالية
وزير وزارة عدالة سيدي في عنيدة هرت الديوان قلت الله بس وقيب قلي ولي بقى بول قبل كا ساحل أي وقا قيب قلي أي غادي أطبوها بليان هنا وجوك قول كا يدى قارحان قربكا هوان كومر والبادة رقم حان كورا رقم حان سياسم عفيس كان الدواميلي اللي جبدو لأيد ديوان قلتا إن شاء الله بسم الله الكريم. سو كلا يجون وحال كاسي كهالله قار كم إذا قرب كهوان لكن حوايان الكارت لقاطو سدي كارت لقاطو لها فلوقات لقاطو رر ساحل وحلينا مرنا بس ديت كي عطف وصي وارد حدا حدا وكا كعرق يدمر وارد انو قاضو نكارت كي مالي انا قد تاسم ديك بورني وسلام عليك انا كو حنونا وقلت حكا نضغو تلادين وانا هو غمت كي وقوه قي يا انا قالو دوي دمانتا انا قو حانك بانا هاي انا مانا هدي حانك بانا حيسان شاكل وي حقاتي سومالي كيبل تي في مقالة بربراء حل منادة مامل قبلية كهير الشبيل يمامل قبل كبنادر ايا اسكو قبس دي حدود او دحيسة قبل كبنادر يمامل كهير الشبيل يدو مانتا مقالة جوهر وسوق اري قد قمضي حبنان اي قابل سنة رماها حدودها سيكو سورنا ميسوريها ايقا مقالة جوهر اقرا عبدالله أقون إسويدار سجني أيمان تورده بلشد الرئيد كأقبتين قد قمضة حبانان إيه حدودها قرن كا أي وحا لوغ الدودة إيه حدودها فضرال كدل كا وحان اللوغ بتي أقون إسويدار سجني أضياش دقن كهوين أرديد جامعة دها قيبها كلدويني بلشد كنولا مقالد جوهر قدو بي كوحقين كقد قمضة حبانان إيه حدودها موس وحقرد أي أهورينتي شرحي أجيد كأقون إسويدار سجني marka hore aqoon maadaama federaalka nidaam annaga nagu cusub ay tahay nidaamka federalismka iyo arimaha xuduudeynta ama soo hormeynta dalka waa in shacabki la tashana oo qodobka 4aad ee dhigay oo sharciyana loogu dhisay la tashiga aan adoon ku nimid masqaxdiina waxa ku jiro arimaha xuduudaha inaad ka hadashin soo hormeynta ka hadashin arimaha federaalka aad ka hadashin hadaa qaadanaysin hadaa diidaysinba wixii diidma in waa idinka qaadanayna wixii ogolaashay waa idinka qaadanayna xuduudaha markaan ku soo sheeqaadna waxay dhihi jireen ma annaga kala googoynaysaan xuduudaha aad kala sameynaysaa gobolkan gobolka kale inas u gudbin rabtaa geelayda geel inay gobolkan u gudbin rabtiin wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Cabdi Xakeen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa iyana madashaasi ka hadlay guddiga madax banaan ee xuduudeynta iyo federalismka in insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo wixii macluumaad ino wadan ayaga noo sheegi doona in haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo in rais baarlamaanka ahna ee ku simaha madaxweynaha mataqana Hirshabeelle in ay ino yimaadaan guddiga xuduudaha ee madax banaan oo si ay noo sheegeen ay wax badan la wadaagi doonaan ee ku saabsan arrimaha federalismka iyo dadka say u fahamsiin iyo ayagu say u fahamsiin maana guddi ahaan Raheer Shabeel waa dad muxuu ahaa jecel dowladnimada waa dad jecel Soomaalinimada waa dad jecel in muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed uu horumaro sidoo kale gudoomiye Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in uu jiro khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedka Raheer Shabeel iyo maamulka gobolka Banaadir intaa kadib waxaan rabaa inaan ku darsado annaga Raheer Shabeel maalmahan xoolaha waxaan tirsanaynay oo ku saabsan xuduudaha maadaan aad tahay guddiga xuduudaha waxaan jecelnahay annaga iyo reer Muqdisho inaan kala saartaan maalmahan waxaan xoolaha Raheer Shabeel iyo reer Muqdisho waa isku dad laakiin waxaan doonaynaa xoolaha laakiin waxaan ma reer Muqdisho waa noo isku mid waa laakiin waxaan noqonay dowlad goboleed xoolaha marka maalmahan waxaan dhaxtaa suudintii xoolaha isku fahmi waynay inaan naga bilaabaan noo garsoortaan waa jecelnahay annaga iyo reer Muqdisho oo ku aadan dhanka xuduudaha
اقرا عبد الله الراقي اقرا لدن تفيق عالمي الصومالي كابلا حارون تدولد قبلات كيرشب اللي مقالد جوهرة وحما انت مقالد ابوه هذا اللي قصو دوية وزير كعافيمات كي صومالي لان سليبان عيسى حق لتوسيه سدوكوس ورمي وريها ايقا مقالد هسي محمد كرامة وحمانت مقالة ضبوه هذا سب اللارن لجسر ويه وسير كوسارة ضعف مات كسمال الآن سلمان عيسى أحمد كار وسير كأيام مال فجارة أوجود بدي بقول لال دوينا أكود قن مقالة ضبوه هذا أسوقنا كور بحية سفر كوكسو قارين مقالة ضبوه هذا حرمت قبل كعين لنا عكلنا وسير كعف مات كسمال الآن سلمان عيسى أحمد كار أي الرضا بالشدة هلق وح أي كوجدون سيان بلة شرف. هي سياسة وحارو يمد وحي يقرن ما دام إلهي رحمات كيشري وإلهي أمارسي نقدر غابي لن كن يسند كل أكيلو متر كسام رانية من كوبوها الله مريو وحكما دولة إيطاليا وأبدونا بحام الصحيح بحيل تسكوا عنا هين ويساقر بتي سوماها لكن وحنا كعصرينا ورسانا كسورة بسيطان يزود عمريزا إلينا قد هيا ورما قلت وين ما صبح عمرات كتوتا ما قلت وين ما صبح يطرمتي وكتوتا وحنا مرأي ومكا مسيح علي شغيا وين كيمر قرول كدهي هاد بكستين يبت وحيدون إلى الأسبتال كاركان لين وقرانا لين وقرانا لهم بكل أرشي وساردنا عفرات كسران الله وحي قوتي موتي لهم بكل أرشي موتي محمد علي بلا محمد كرام والتلفزيون كعالمي كالسومالي كيبل بوهود لي dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee Soomaaliland ayaa markaas reegooda ka muujiyay sida ay u arkaan in la joojiyo xuska maalinta 17 May oo ah maalintii Soomaaliland ay shaqteen ka go'day Soomaaliya inteeda kale warbixintaasi waxay noo soo diray wariyahayaga Nasir Kaid مالين كهرباء هل مركي حكومة الصومال لان كل وقت إن يجتشين يسوس صنعت كان حس كمان تقارن من الصومال لان أكو بيجان ستين تمن كمية واحد مالين الصومال لان دب ولا صن وقت من ذحب نانيدي ذا كانوا قد الصومال ينتهي ذكله ما دام حكومة الشكت إن لجوج راه وقت عدقو عن مناسب كوا حين إلا دبل دقو أبارها شراء وجد هذا بدد وين حكود قد مجال ضبرع أي حرنت قبل كتقدر واحد هل كلا جرد وقاي قايتان كأي أفكار كل دوان كقاطي قوانك حكومة كتشوش سي حسك مالن تاسي واكوان قار كميدة ددوين هاسي اولاها ليا تيفيق السومالي كيويل اسلامر كان عبير اياه ديرين كودكو ادن قوانك اي حكومة دكو جوجي سي حسك السند كان ايس تديو تمن كمي وحالي اي رايقا مدفعلو نوصف دي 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 ميقا هلا جوجي اي دي ميقا مالن قرن ومالن قرن مدى سومال لان حسوس موين كله إن لا تشوشي ما أيدي ميكون قبض وهلا إن القبضان لا يمدح ذو حكاية سمة إن أيدي ميكون رأب أباري هنا إلى هاي لو خي نقص وتشبيه رأب فينا داي وحن حبليين يا دفنت هذا مدح وينو صوص هري إلي المان تسيدي تون كمبي مرد عكرتو ما دام أباري ولو صدر خي سوم مرن مركات دوينها أما دولة دو حن وقسين يا إن حن تلا لقوا فنجرين تريستي تون كمبي إن لقوا سيو تدك أباري عفيه حسن تدير دو دسنتا وير هكسي ددوينه هودا تد حواليسن دباتيس انا وقت تاغرسناي وقت ابارين كسو بخني ان دنبا كلا لا غلا يو هيس يو بو يو ارورتي تمركي غول لو يسو سارو هاي نوقنيسا دنبك لو الهي نوو عرانيو لي نوو علني ابارتي ماركا الهي هيرون حريستي ان نيغي دايان جلال استي توكني انا غو سوغو غول كتوقدا ماغاي غو خاري حسن محمد حرسي وان تاغرسناي ان اي دي مين ان دور كلا قوا ددك ابارو ايو لو خاوي لاك garsan ee riiga ee wasiirka waafaqida jamhuuriyadda Soomaaliland inuu joojiyo maalinta 17 kanbay toos waxa yeelay dadkeena baa tabaleysan oo abaaro ayaa laga soo baxay ka maalintaas inuu siyaasi aad uun ka garsan anigu raygayga waxaan qabaa 17 kanbay inaan la xusin adeemid hal xusumaan leeyaan
وناصر عبد الله يقول ناصر كيت تفيق عالمي سومالي كيبل برعو وركي وأتكد داون يسير سومالي كيبل داو ديال ولقى أنت عدي وسعي وحكلا سعون كرتا بيجك جا إنترنت كسومالي كيبل دوت تي في برتي يوتيوب كان كل النهاية برتي دا فيسبوك أوفيشال سومالي كيبل